wafdi ka socda midowga Yurub iyo wadanka Ingiriiska ayaa kulamo kala duwan waxay la qaateen wasaaradda arrimaha gudaha iyo komishanka doorashooyinka qaranka. Qodobada lagaga hadlay kulankaasi waxaa ka mid ah doorashooyinka madaxtooyadu inay ku qabsoonto xilligoodii. Beesha caalamka sanadkan bixinaysa lacagta doorashooyinka madaxtooyada ayaa xukuumadda ku cadaadinaysa inay diyaariso doorashooyinka oo la filayo inay Soomaaliland ka qabsoonto 13 Noofeembar 2022, isla markaasina aanay xilligeedii dhaafin. Sidoo kale gelinka dambe waxaa la filayaa inay Hargeysa yimaadaan safiirro kala duwan oo la kulmi doona madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo 3 xisbi qaran. Soomaaliland gudaheeda waxaa xilligan si weyn loo hadlayaa doorashooyinka isdul saaran ee furista ururada oo la filayo inay bilaabaan diiwaangelintoodu 26 Juun ee bishan soo socota, halka doorashada madaxtooyadana la filayo inay qabsoonto 13 Noofeembar ee dabayaaqada sanadkani. Mucaaradka ayaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeynaya inuu qorsheynayo muddo kordhin, inkastoo xukuumaddu ay sheegtay in xilligeedii ay ku dhacayso doorashada madaxtooyadu. Axmed Seki Ibraahin, telefishinka CBA, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.